السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان صاحبي الكسو دبادا جنانكي مودن اوفيشال برو ومركل اي مقال عصب انت نقول قل مقال كينا هدي اتا داود عصب يوتيوبك فضلا سبسكرايب نوصار جنبالك نفرو سيكو دا في المقالات انسو قلن دوننا مهدسند ولا Number 1. Confidence and hard work is the best medicine to kill the disease called failure. It will make you a successful person. kalsoonida iyo shaqada adag waa daawada ugu fiican aad ku dili karto cudurka loo yaqaan guuldarada waxayna ka dhigi doonaan qof guuleysta. Number 2. Life and time are the world's best teachers. Life teaches us to make good use time and time teaches us the value of the life. nolosha iyo waqtiga waa macallimiinta dunida ugu wanaagsan. nolosha waxayna bartaa inaan sameysano waqti aad u fiican waqtiguna wuxuu na baraa qiimaha nolosha ay leedahay. Number 3. It is not important that people are satisfied with what you see, just to see what you think is true. muhiim ma ahan in ay dadku ku qancaan waxa aad sheegaysid kaliya leh waxa aad filaysid in ay sax yihiin. Number 4. Defeat begins the day you try to apologize to everyone. guuldaro waxay ku bilaabmatay maalintii aad isku daydid inaad raaligelisid dadkoo dhan.